iyadoo ay abaar baahsan oo ragaad iyo dad iyo xoolaba ay ka jiraan deegaanada hoos imaada gobolka Gabiley ee ka soo hayaamay abaaraha ka jira gobolada Bari ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa haddii maalinki shalay ahaa barasaabka gobolka oo weheliyay taliyaha qaybta booliska Gabiley ay ka baxeen xafiiska barasaabka si ay ku korgalaan wax ka ogaansho xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dadka ku soo barakacay deegaanka Laybaday iyo deegaanada hoos imaada oo ay ka mid yihiin waalid xoor iyo dameer boob kaliya kormeerkan oo hoggaaminaya barasaabka gobolka ayaa ku koobnay xog ogaal noqoshada xaaladda dadkaas ay ku sugan yihiin balse sidoo kale waxay soo kormeereen goobaha caafimaad ee MC jira deegaanadaasi iyo ceelasha biyo ay dadkaasi ka cabaan iyo weliba baahiyaha aasaasiga ee waqti xaadirkani dadka deegaanadaasi ku sugan ee abaaraha baan soo barakiciyeen ay u baahan yihiin xamse maxamed cabdi barasaabka gobolka Gabiley ayaa ugu horeynba si faahfaahsan uga warbixiyay kormeerkani waxaanu yidhi dabta ee ka jirta degmada dhinaca maamulka caafimaadka waxbarashada abaaraha sidaan ugu ogaan lahayn waxa aada joognaa ceelka waalid xoor ceelkan waa ceelkii ay hirgelisay wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda soomaaliland iyadoo fulinaysa amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ee ahaa in loo gudbudo dadka ay abaaruhu saameeyeen shaqada wanaagsan iyo mujtamaca u haysaan oo runtii ah shaqooyinka ifi aakhiraba waxaan ahay xasanaadkii walaalgay ee waan dhigisnay warbixintii baahiyihiina waan aragnay insha Allah bidillaahi baari wixii aan ku qaban karo sida ugu dhaqsaha badan waa ka qabanna haday noqoto shidaalka MCA ambulanska iyo haday noqoto darawalka mushaharkiisa oo aan insha Allah wasaaradda caafimaadka sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha Laybaday iyo dhakhaatiirta MCH magaaladaasi iyo weliba shacabka deegaanadani oo iyaguna ka warramaya xaaladda dadkaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa horta booqashadayna soo booqdeen iyo kormeerka xaaladda oo kuurgalka ay ku socdaan runtii iyagoo gobolka Hadiyad Habeenba meelo badan mar kasta kormeerku soo sameeya xaaladda dadka iyo abaarahan ogaada runtii maantana waynu joognana ceelkii oo la dhisayo arkaysaa oo gurihiisii loo dhisay biyihiina laga cabayo dadka abaaraysnaa ay cabayaan mas-uuliyiinta ceelkuna ay joogto aad iyo aad baan rasaabka ugu mahadnaqayaa iyo waftigiisa waxaan kaloo aan sheegayaa in ay jiraan abaaruhu ay baahsan yihiin dee guud ahaan badalkeen ay ku baahsan yihiin iyagoo dee gobollada bariga markii hore ku bilowday haatanna gobollada galbeedka lagu soo qaxayna ay saamaysay oo dee kolley dee aynu indhaheenna ku aragno oo labadii qaybood qaybtii soo qaxday soo dee macnaha soo guurtadahayd iyo tc degan ay iminka iyo dambaska isleeyihiin taraarkuna way noo dhammaanayaan wiigan imika soo socda berri bilaamayaan marka waxaanu ku rajo weynahay inay sidii loogu talagalay caadiga ahayd haddii kadib wax u socdaan oonkuna maalinba maalinta ka dambaysa ayuu ka soo badanayaa marka waxaa laga yaabaa wiigan in hawshii badneedina haysatay ay naga yaraato waxaanan u baahannay kolley dee soo guurtada waanu waraabinaa xoola waanu waraabinaa naafatadiina waanu u baahannahay oo waxa weeyaan naafatadii ceelka waanu u baahannahay waraabku de maalba maalinta kasoo horaysa miyay kasoo kordhaysaa marka insha allah waxaa laga yaabaa taana in nalaga soo caawiyo hawshuna markaa si fiican bay u socotaa ceelka dareyaalkani waa dameero boob waxa weeye waxa ka caba dad badan oo fara badan oo bari kasoo guuray ilaa burco agagaarkeega waxa weeyaan waxaan ka caba ilaa 600 neef uu geela maalinta waxa weeyaan marka samsam waxaa ugu mahadnaqanaa shidaalkii ay noo qortay oo badhnan laba foostanna soo gaadheen intii kalena ay nuu laabi tahay waxaanu leenahay degdeg hale noola soo gaadho dadka soo guurtada ee ooman ee abaaraysan ee annagana aan shilinkiiba heli karin waxaanu leenahay si deg dega shidaalkaha loola soo gaadho waaftaayeen degmadana laybaday aan nahay waxa weeyaan aruur iyo habeenba shaqaybedela ma jiro halkay waalkii laga distribuut gareynaya amba laga qaybinaya dooyinka dadka soo barakaca dadka kale ee deegaanka degan ee iska caadiga intaba halkala laga support gareeya oo dooyinka ka siinaa waayan la xaaji shabakada wararka.